iskuul u dhigtaa laakiin suutiyaan ma haysto suutiyaan ma u samayn kari lahayd siduu u fikirayey habeenkii sabaaxeeyey oo salaadda subax yimiday isagoo 20 jir ah salaaddii subaxda gaboojisay oo ka dhigtay inuu soo jeedo rumuumta ummaddiisa inuu xambaaro ma aha shabaab calooshiisa la ciyaara cuaaftii iyo qadadii iyo quraaci iyo cashada iyo maaqda jebezuan d'argent may agoontuu ka fikirayaa jaarkiiyo muslimiinta tabaalaysan buu ka fikirayaa marmarka qaar siduu garkii isku jiidayay buu garkii cadaaday diinta waa lagu gaboobaa walaalayaal waa lagu gaboobaa qofkii horoo marishaa maanta waxaan u baahannahay afkaarta nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam afkaarta caalamka uu keenay waxaa loo baahan yahay lasoo nooleeyo sala allahu calayhi wasalam isagoon lacagaynin oon awoodhaynin oon tabaraynin sala allahu calayhi wasalam oo isagoo maka jooga sala allahu calayhi wasalam muayaa muu haynin sal allahu calayhi wasalam ayaa haddana wuxuu sameeyey shabaab rag dhallinyara oo wax kala garanayuu sameeyey cadowga ugu meeshay ka dilayaan garanaya adduunka waxaa loo baahayay garanaya runtu ay u caddahay beentu ay u caddahay ayuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam caalamkii hogaamiyeen ilaahay baa qur-aankiisa ku dhigay sal allahu calayhi wasalam raggaa magacdooda ayuu ilaahay qur-aankiisa ku dhigay sal allahu calayhi wasalam maxaa nolol kugu filan tahay ma nin baan ahay baa nolol 20 jir baan ahay saariyasi waal baan qaabtaa ma qiimaha nolol ma aha nolosha waa inaad macno noloshu waa inay macno leedahay nolosha waa inaad xambaarsan tahay waa inaad waxsido nolosha waa inaad wax daadahaynaysa nolosha waxbaa la daadaheeyaa afkaar iyo mabaadii baa nolosha la daadaheeyaa qofku waxbuu daadaheeyaa nolosha rag iyo dumar wuxuu dooni ha ahaado waa noolahay ma nololba sala allahu calayhi wasalam kinis engegsan buu ka cunay marmarka qaar bilaa qoraxa buu ka ahaa marmarka qaar bilaa qadu ka ahaa marmarka qaar bilaa cashu ka ahaa maalin buu bilaa qad iyo bilaa quraac iyo bilaa casho ahaa laba maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qad iyo bilaa casho ahaa saddex maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qad iyo bilaa casho ahaa haddana cabasho lagama maqlayn dadku tujinayay uu khudbadaynayay khudbaddu uu akhriyo afkaartii mabaadiida ku jirta ayuu isagu ku dhaqmayay isagoo gaajoonaya sala allahu calayhi wasalam غزوة الخندق أيو نفيس كقضي إنك أحبا لجبين كري واي والله أبو يعني صلى الله عليه وسلم على شوكو حدي نقع أبو على شوكو حدي قويسي مركاسو نقع جبين يا إساقو قا جون يا مركاسو لي هاي الله أكبر فتحت الروما الله أكبر فتحت قسطنطينية صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم شباب سميو شباب سوساري عليه الصلاة والسلام markaad aragto shabaabka walaalahaya ee barjeen iyo gidaarada fadhiya ee ilkii ay soo daateen ee timihi ay cadaadeen ee kalxamihi ay soo baxeen ee joobkoodii u dhammaaday ee wakhtigoodii u dhammaaday ee tacliintoodii ay duntay ee mustaqbalkoodii u dumay ee masaajidkii hor yaallo ilbaxnimada gurigii ilbaxnimada markaskii ilbaxnimada jaamacaddii ilbaxnimada nebi maxamed halkii uu ka tegay sala allahu calayhi wasalam ka gaajoonaye ee ka aradan markaad u fiirsato waad ooyeysaa masaajidka dhexdiisaad ku ooyeysaa murugaa ku qabanaysaa ceel biyo macaan ay ku jiraan oo biyo macaan ay dhaamiyeen durdur burqanayo oo biyo macaana ayay shabaabkii ag fadhiyaan way ka gaajoonayaan masaajidkii ilaahay oo cilmi la akhriyo cilmigii ugu weynaa u dhex yaallo ayay ka gaajoonayaan subxaanallah subxaanallahi subxaanallah subxaanallah walaalayaal nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam afkaarta u inoogu yeedhay mabaadiida u inoogu yeedhay islaamnimada iyo diinta u inoogu yeedhay ayay dadnimadaynu ku jirtaa taasaan ku badbaadaynaa wax kale kuma badbaadayno mawjada caalamka socotee loogu talagalay shabaabka in lagu hooyay ku tagaan siidaha imise dhalinyaro reer jibuuti aa siidaha ku dhimatay imisuu siidaagii maanta hayaa 20 jir imise habloodoo yaran oo reer jibuutiya reer jibuutiya ayuu helay nin nin siidaani oo u ureeyey oo iyagoo siidaala ureysta iyagoo siidaala imise habloodaa reer jibuutiya ayaa sida maanta magaalada iyagoo uur le uur uur siidaana way leeyihiin way leeyihiin imise dhalinyaroo reer jibuutiya 20 jir iyo 20 jir maanta xaruunkaa siidaaga ku sida noloshoodi waa baaba mustaqbalkoogii waa baaba zinadii baa la yidhi waa mubaax caalamka way bannaan tahay baa la yidhi qiyamkeeni iyo dadnimadeenii baa la dumiyey
guurkii xalaashii baa la dumiyey xaraantii baa la inoo qurxiyey shabaab baa maanta noloshoodii waayey shabaab shabaab inaanu gurmano shabaabka inaanu gurmano nagu gurmano inaan anigu naftayda u gurmado adigu aada noqoto qof diintii rabbi haysta subxaanahu watacaala masaajidka salaada dhibac joogo ilaahay kitaabkiisa haysto akhriyayo qur-aanka rabbi jecel oo dhunkanayo afka saarayo madaxa saarayo ku ooyaya oo leh qowlu rabbii caza wajalla waa hadalkii ilaahay waa lihi abuuray hadalkiisii subxaanahu watacaala waa ilaahay adduyada i galay hadalkiisii hadalka baa ku badbaadaya وإن لا يرى شباب صلاة الفجر قرآن كايسة وإن كم أكون بدمان يا رجل كم أكون بدمان يا إلهي كم بيقوك إلى يا جل الله عز وجل أرجع يا سيو توي سيو قل لي يا سكا تلقى جوا إيو فجر قام تلقى مسات كجوا إلى تسوى إيدو إلى كتاب كيس عز وجل وأزيد ما تكون بدمان إنه سكركم بدمان إنه وأكون بدمان إنه كتاب قرب يونا يسمى عز وجل دني ملينا كجتا وموجد عالمك وموجد أفري وموجد وحال الله ترى قيل عد والبقاء عد والباء هذه وشباب عردنا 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 أي حنون باكو قد عيا نوشا عدي باتكو تقيسا قولك ربي باكو بدال إنا سبحانه وتعالى إنا لا يسر ونخنه كوينه سورة الفاتحة سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء سورة المائدة سورة الأنعام إلهي قرآن كيسا ننبو كاتك يعني قف باكو نقريسا إلهي كتاب كيسا عز وجل كما نبهنا أولا ريال وكل مبان العودة إلى كتاب الله عز وجل.